maxaad ma da e ma ka taqaanaa jeneraal jimcaale jaamac takar iyo ciidamada uu hogaamiyo ee maanta xaalada ka abuuray magaalada garoowe qaybo kamid a magaalada garoowe xarunta maamul goboleedka puntland ayaa waxaa la sheegayaa in laga maqlayo dhawaaqa hub culus weriyaal iyo dad magaalada deggan ayaa tibaaxay in dhawaaqa hubka la maqlayo uu yahay mid ay tijaab ahaan u ridayaan ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda in la furo dastuurka maamulkaasi ciidamada ayaa ku sugan aagga jidka soddonka ee magaalada sidoo kalena ciidamo kale oo kuwa dowladda ayaa lagu arkayaa qaybo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada xarumaha dowladda iyo tan baarlamaanka baarlamaanka oo fadhigoodi caadigahaa u furmay toddobaadkii hore ayaa maanta shir ku leh xaruntooda haddaba -ha maxay yihiin ciidamadani ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya jeneraal jimcaale jaamactakan waxayna la baxeen -dan danab guutada uu xukumo jenaraalka ayaa ah guuto kasoo qeyb qaadatay dagaalada puntland ciidanka ayaa isugu jira guutadii uu hogaaminayay jeneraal jimcaale jaamac takar iyo ciidamo kale oo deegaanka waxa ay sidoo kale kasoo dagaalameen buuraha galgala garamaal iyo garacad markii al-shabaab soo weerari jirtay puntland tirada ciidamada ayaa waxa lagu qiyaasaa lix ilaa iyo toddoba boqol marka laga soo tago qoryo gamceedyada ciidanka ayaa waxay wataan toddobaatan iyo sideed tignika waa kuma jeneraal jimcaale takar burburkii dowladii soomaaliya kahor waxa uu ka mid ahaa guutada koob iyo labaatanaad ee dhuusamareeb ku sugnaa waxa uu kamid yahay saraakiishii ciidamadii dowladii soomaaliya ee burburkii kadib aadka uga dhex muuqday jabhadii iyo ciidamadii kala duwanaa ee puntland waxa uu la soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee puntland waxaa xilkan u magacaabay madaxweynihii hore ee puntland cabdiraxmaan faroole waxaana markaasi loo dhiibay ciidamadii lagu soo tababaray yuganda iyo itoobiya dadka qaar sida ay sheegayaan waxa uu ka gadoodsan yahay arimo la xidhiidha xuquuqo kala duwan oo la sheegay inuu dowladda ka rabay balse uu ka waayey haddana waxaa dhacay in arimo la xidhiidha siyaasada loo adeegsado oo ciidanka qaarkii ay ka amarqaataan qaar ka mid ah siyaasiyiinta inkastoo aysan si rasmiya arintaasi loo cadayn jeneraalka iyo ciidamadiisa waxa ay kamid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay magaalada laascaanood oo weliba dagaalo qarhaar halkaasi ku galay waxaana halkaasi kaga dhintay ciidamo kala duwan sidoo kalena qaar ka mid ah ciidamadii uu xukumayay ayaa waxa maxaabiis ahaan u qabatay somalilan kadib waxa uusoo ruqaansaday garoowe oo hadda uu ku sugan yahay isaga iyo ciidamadiisa ku gadoonsan dowladda maamul goboleedka puntland